maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta isbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa gudoomay agab loogu deeqay qaybta sifeynta kaliyaha isbitaalka Burco. Maxamed Cali Foundation oo iyadu wareejisay waxtarkaasi ayaa waxa faahfaahin ka bixiyay Maxamed Cali aasaasaha hawshaasi. Maanta waxaan halkan ku wareejinaynay oo aan shidnay may badneyn waa bustayaal iyo dawooyin iyo qalab kale caafimaad. Runtii waxaanu aaminsanahay inaanay deeq ahayn ay tahay wixiinu aan shar gareerayno oo aynu dadkeennii aynu wareejinayno aynu dhex wareejinayno. Waxaan ugu baaqayaa sida kulliba la socotaan dee waxa aasaaskeeda iyo fikirkeeda iyo maamulkeedaba lahaa bulshada gobolka Togdheer. Iminkana waxaan ugu baaqayaa qurba joogtii horeba gacanta ugu haysay iyo ganacsatada gobolka Togdheer inay gacan weyn oo mugla ka sii qaataan. Is-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Aadan Cilmi Diiriye, agaasimaha cusbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudi iyo Dr. Cabdi Yaasiir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay Maxamed Cali, iyagoo bulshada kale ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan horumarka cusbitaalka guud ahaan. Afarta bilood uu shaqaynayeena madaxweynaha furay, kabacdi intii uu shaqaynayay dad badan baa ka howli taraagii dheeraa mantiga gudahooda lagu shaqaynayo. waxaan weeyaan meel free ah, qofka lacag laga qaadi maayo, laakiin alaabtan ku baxays aad bay badan tahay, kharashkeedu aad buu badan yahay. arrin kharash badan. Waxaan halkan maanta joogtaa in dadkana ku daydaan sida Maxamed Cali oo kale in ay ku daydaan oo wixii ay awoodi karaan. Waxa meesha waa free, waa meel kharash badan. Maanta halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Maxamed Cali Foundation in jooga iyo ninka Maxamed ee fikiray. sida walaalada dhibta la qaybso afartaa bilood ee furay dadka si free ah lagu shaqeynayay, waana meel kharash badan. Imika adduunyada kale waxaa laga yaabaa qofka mambarka keliya la geliyo, qofka wiigiya laba jeer buu baahan yahay ama saddex jeer in lacag $150 laga qaado, laakiin halkan wax qofka laga qaada ma jirto. Runtii culayskaana waxaa iska kaashaday oo aasaasay jaaliyadda reer Birigmahan iyo bulshada reer Burco ee joogta gobolka Togdheer. waxaanay culays badan ka qaaday isbitaalka Hargeysa oo berigii hore dadka la geyn jiray. iminka dadkii berigii oo dhan ka iman jiray ilaa Puntland ilaa gobolada Bariga Soomaaliland, iminka halkan baa lagu shaqeeyaa oo ay yimaadaan dadkii reer Burco ee berigii hore Hargeysa ee dialysiska oo kaliya u joogeen maanta gurigoodii isagii jooga ayaa maanta lagu safeynayaa. marka aad iyo aad baan Maxamed Cali ugu mahadnaqaynaa deeqdan maanta noo keenay. waxaan ku soo dhaweynayaa isbitaalka caafimaadka gobolka Togdheer Burco. xarunta iminka waxay furayd 4 bilood ilaa maalintii madaxweynuhu furay. dad badanna intii runtii waa lagu shaqeeyay way ku reeyeen. dad badan oo reer Burco ahaa, mar reer Bari ahaayo, Hargeysa yaalana way soo wareegeen. qaar halkan laga dhiyaaskareeyay in kaliya taagayna waa lagaga shaqeeyay. runtii waa aad iyo aad bay dadku ugu baahnaayeen looguna faa'iideeyey. Maxamed Cali iyo foundationkiisan yaro maanta iyaguna alaab keenay arkaysaan. waana soo dhaweynaynaa meesha kullibadaba meel ibiyabaho wixii la keenaba u baahan tahay. dabayaaqadii sanadkii tegay ayay ahayd markii lagu soo kordhiyay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco qaybta sifeynta keliyaha, taasi oo wax weyn ka tartay baahida bulshada. waa Maxamed Matan Gabalax, Aerial TV, Burco.